السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواد هذا منصب جنرال وحن ربنا شاء الله إنا شاكوين كي عقال شيداد عقال شيداد أو أهانين ريبي شاكوين آد أفر بادن آن آدنا الله استعمالو شاكوين كيسا انتو دا او نوحاك بوحو تلمامو مو أو حات دافله عقال شيداد وحو كتاقي مركا تاريخ أو aada muddo badan laga sheekeeyo sheekooyinkiisa sida laga garan karana cigaal shiidaad wuxuu ahaa nin soomaali ah kuna dhashay sida la sheego kuna dhaqmay gobolka gado waxaa kaloo la sheegaa in sheekooyinka cigaal shiidaad ay ku saabsan yihiin inta badan xoolo dhaqasho oo uu cigaal shiidaad ahaa nin dhaqa jiray xoolaha inkastoo aaday u kala duwan yihiin sida sheekooyinka looga sheekeeyo haddana guud ahaan qof walba qaabka uu uga sheekeeyaba ha ahaatee waxay ku saabsan tahay sheeko e, fulaynimo ah ama sheeko aad loogu maadsado oo fulaynimo xaddhaaf ah -e ku salaysan waxaan ka bilaabi doonaa cigaal shiidaad iyo libaax galab galbaha ka mid ah intii uu cigaal shiidaad dhalinyarada ahaa ayaa isagoo geel dheelminaya libaax kusoo baxay libaaxii ayaa wuxuu ku booday geelii ugu kala jaray mid mid kalena oogada ayuu uga dhigay cigaal shidaad markuu arkay mashaqada meesha ka dhacday iyo libaaxu sida uu sameeyey ayaa talo ku cadaatay cigaal marka wuxuu talo ku gaaray inuu libaaxa iyo geela uu meesha ku laayayba midna aanu waxba ku darsan geelii intii sii kale ayuu dabada kaga dhacay oo meeshii ayuu ka didiyay intii uu geelii sii caraabinayay oo uu gurigii kusii waday ayuu wuxuu ku heesay hees isagoo xusuusan libaaxii iyo geelii uu laayay wuxuuna yiri wixii alif dilay eelana agdhigay waan arkaayo waa ilgiirnaa dameer la ekaa kasadaba weyn daa-inow eebbow ha igu sii dayn oo ha igu soo dayn ayuu ku gabyay markii uu geelii gurigii tegay cigaal ninna uma uusan sheegin labadii halaad ee uu libaaxu galabnimadii geela kala haray oo afka ayuu qabsaday habeennimadii markii la gaaray ayaa geelii la isyiri hala maalo labadii halaad ee libaaxa la haray oo ka mid ahaa geela intiisa irmaan oo in la lisa la doonay hase yeeshee xeradii geela waa laga waayay cigaal baa loo yimid oo la weydiiyey oo waxaa la yiri labadii halaad goortii kuugu dambaysay inoo sheeg isagoo ka baqayay oo aad uga cabsanayay haddii uu sheego in labadii halaad ee libaaxa la haray galabnimadii la yiraahdo natus raqdooda wuxuu ku adkaystay war kama haayo labadaas halaad goor igu dambeysana ma aqaano galabnimadiise markii cigaal geela uu soo caraabinayay oo uu soo socday ayaa wamarkaas uu heesta qaadayay ayaa waxaa maqlayay gabar iyaduna ari soo caraabinysa oo soo hoyneysay oo ay cigaal daris ahaayeen gabadhii baa waxay tiri galabta markii cigaal uu soo waday geela uu soo caraabinayay waxaa maqlay isagoo ku heesaya wixii alif dilay eelana agdhigay waan arkaayo wuu ilgiirnaa dameer la ekaa kasadaba weyn ayuu lahay ayay gabadhii ku tiri oo ay dadkii usheegtay gabadhii markii intaas ay sheegtay ayaa la wada gartay in cigaal labadii halaad raqdoodii uu ogyahay markiiba cigaal baa loo yimid oo lagu yiri ina dhaqaaji oona tus fulayah xun labada halaad raqdooda aan bahalaha soo dilna oo macnaha waxa loo dilayana waxay tahay si aysan geela kale u laynin cigaal wuxuu yiri hal uun baan idinku raaci karaa waa iyadoo ragga dhinac walba la iga mariyo ilaan wuu cabsanayaaye howraarsan baa layidri oo soobax baa layidri rag badan ayaana la raaciyey cigaalna waa uu raacay waxaa la tegay meeshii libaaxa labada halaad ku dilay cigaal wuxuu yidri anigu bahalkii aan galabta ogaa meeshaan mugdiga ah ku sugi maayee gurigii inoo celiya oo ay cigaal wada socdeen ayaa diiday oo yiri war fulayahow maragaan badan ayaad ka nafweyn tahay waxaa lagu heshiiyey in libaaxii la sugo oo loo gambado si loo dilo markii uu yimaadana halkaas lagu dilo cigaal isaga oo weli didsan cabsi badanna ay e, ku jirto una sii muuqato libaaxii uu markii arkayay oo halaha eber ka dhigay ayaa aada u baqay cigaal wuxuu diiday fadhi iyo hurdo toona markii cabsidii ay ku badatay hurdona laga waayay ayaa waxaa lagu yiri kaalay oo halkan soo seexo oo dhexdeedna soo gal shan nin midigta ayay kaa seexan doonaan shan kalena bidixda ayay kaa seexan doonaan shan kalena hoos lugaha ayay kaa seexan doonaan shan kalena madaxa ayay kaa seexan doonaan oo waa lagu hareeray doonaa rag baa ku hareera doonaa intaas markii loo yeelay ayuu cigaal ogolaaday inuu dhinaca dhulka dhigo waxaa gaar ahaan lagu heshiiyey in cigaal marka uu seexdo oo uu hurdada bilaabo aayar meesha looga tago waxaa kale oo lagu heshiiyey in cigaal xarig lugta looga xiro oo labada halaad midkood jilibkeeda lagu soo xiro si aysan cigaal iyo libaaxa marnaba ay isku seegin oo ay is helaan markaas baa raggii markii ay libaaxii dileen ayaa intay madaxa kasoo gooyeen afka qoray ka geliyeen oo afkii libaaxa kala taageen isaga oo miiciyihiisii waaweynaa taagaya cigaal oo hurdo wejigiisii lagu beegay cigaaln xarig ayaa lugta looga xiray oo waxaa lagu xiray geelii meesha yaalay raqdiisii sidii uu cigaal meeshii u hurday markii uu muddo badan hurdaayay ayaa wuxuu dareemay dhaxan oo uu ku toosay qabowgoodii meel uu joogo ayuu garan waayay waa uu wareeray markaasuu is dhahay halkee lagaa jiraa oo uu qabowgu kaa soo galay markaas ayuu indhaha sidaas ukala qaaday si aayar ah ayuu indhaha u kala qaaday oo wuxuu arkay libaax afka kala haaya oo xaggiisa u soo jeeda markaas buu booday oo xarigii goostay asaga oo cararaya oo cararaya ayuu wuxuu u cararay dhankii gurigii sidii asiga oo gamuun ah oo xiimaaya ayuu wuxuu yiri uu kusii qeeliyay war ooda iga roga war ooda iga roga haddana maba uusan sugin inta ooda laga rogo ee gurigiibuu sidaas iskuu kala tuuray markii uu gurigui soo galay ayaa asiga oo xiimaya oo cararaya ayaa waxaa laga dareemay xoogaha yar oo ur ah maadaama e, libaax dhintay iyo geelii meeshii ku baaba-ay uu agjiifay markaas baa layirhi war ninka la yiraahdo cigaalow waa maxay alla ku dooriye waxa uraya cigaal wuxuu taas kaga jawaabay waxa uu yirhi war daruur baa igu quruntay oo igu soo da'day waayaabe yaa weligii arkay daruur quruntay idinka ma aragteen qof daruur kusoo da-day oo qurmaya halkaas waxaa inooga eg qaybtii koowaad ee libaaxi iyo cigaal shiidaad aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada noo dhagaysateen si aan sheekooyinka usoo badinno fadlan nagu dhiirageli sabskrybe-ka oo kusoo biir janalkeena waxaa insha allah ka sheekay doonaa sheekooyin badan oo ay ka mid yahay sheekooyinkii cigaal shidaad maadsanidiin